wanaagsan ku soo roodo xogaha caalamka ee ka soo gudbinno dal kasta. Warbixintan waxaan ku soo gudbin doonaa cilmi baare Israa'iil oo sheegay saddex arrimood oo laga yaabo inay horiyaan dagaalkii saddexaad ee Falastiin iyo maamulka Israa'iil oo ka dhaca daanta galbeed iyo magaalada Qudus iyo masaajidka Aqsa iyo ninka qarsoodiga ee hore aanad u maqal oo Israa'iil ay sheegtay inuu ku sugan yahay Turkiga oo hubeynaysa oo aakhirka uu noqon doono mid ka sababi doona dagaal ballaadhan oo ka dhaca daanta galbeed. Marka lagu daro hubka qarsoodiga ee Iran ee ku qulqulaya daanta galbeed iyo inta kale falanqayntani oo dhinacyo badan ka kooban u diyaar garooba, qaar ka mid ah falanqeeyaasha Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil dhibaatada ugu weyn ee ku soo wajahan ay tahay iskarabaad ballaadhan oo ka dhaca daanta galbeed iyo garahaan magaalada Qudus, taas oo ku sii dhoweynaya burburka ee Israa'iil iyadoo iskarmaadyadu ay sii xoogaysanayaan dhinaca daanta galbeed iyo weerarada gaadmada ee kuxaayiska caabinta ay ku hayaan. Cilmibaare istaraatiijiyadeed oo Israa'iil ayaa iftiimiyey caqabadaha ugu waaweyn ee soo food saaray ciidamada Israa'iil dhinaca daanta galbeed, iyadoo raaciyay soo baxa arrimo cusub oo horseedi kara dilaaca dagaalka saddexaad daanta galbeed. Dr. Michael Milstein oo ah madaxa daraasaadka Falastiiniinta ee xarunta Dayan ee jaamacadda Tel Aviv iyo maqaal uu ku qoray wargeyska iyo dhad arrinood ee Israa'iil wuxuu ku sheegay in daanta galbeed ay karkarayso 10 bilood ee lasoo dhaafay xasilooni darro, waxaana arrintani u sababeeyey sabab ay ku muhiimsan yihiin isku dayga dagaalyahanada iska caabinta ee doonaya daanta galbeed inay ku daydaan Gaza, hubka Iiraan ee imanaya, iyo sidoo kale burburka ururka Fatah ee maamulaya daanta galbeed. Xaaladaha iska caabinta ee sii kordhaya ee Jiniin iyo sidoo kale joogitaanka hoggaanka cusub ee Xamaas oo ka hawlgalaya West Bank ayaa arrintani sii karkarinaya. Si kastaba ha noqotee, qoraaga Israa'iil ayaa ka fogaaday qodob kale oo muhiim ah oo ah ka ugu muhiimsan ee loo arko inuu hurin karo dagaal ballaadhan oo ka dhaca daanta galbeed iyo magaalada Qudus, taas oo ah falcelinta Falastiiniinta ee daanta galbeed oo ay ka falcelinayaan xasuuqa Israa'iil ay ka geysatay Gaza oo ay weliso habdhaqanka joogtada ee caburinta ee ciidamada gumaysigu ay ku hayaan daanta galbeed, iyo ugu dambeyntii falcelinta go'aanka wasiirka xagjirka Israa'iil ee amniga qaranka Itamar Ben Gvir ee uu ku hubeynayay xagjirinta, iyadoo ujeedadu ay tahay in maalin kasta weeraro ay ku qaadaan Falastiiniinta oo ay burburiyaan hantidooda. Inkasta oo tilmaamay kororka howlgallada iska caabinta ee sii socda oo kordhay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, qoraaga Israa'iil Milstein ayaa rumaysan in doorka maamulka Falastiin iyo dadaalka ciidamada Israa'iil ilaa hadda ay ka hortageen xaalado argagax leh sida qaraxa dagaalkii saddexaad ee Falastiiniinta iyo maamulka Israa'iil ee daanta galbeed, balse wuxuu sheegay in dhowaan suurtagal ay tahay inay horseedo xaalad aad u daran. Cilmibaaraha Israa'iil ayaa diiradda saaray wuxuu ku sheegay inay yihiin saddex arrimood oo isku xidhan oo horseedi kara korgaca howlgallada kooxaha caabinta ee ka wadaan daanta galbeed oo soo bilowday 7 Oktoobar oo si weyn loo kordhiyey. Qoraaga Israa'iil ayaa soo bandhigay mid ka mid ah hogaamiyaasha iska caabinta ee Xamaas oo ka howlgala Turkiga oo horseed u noqon kara qaraxa dagaalkii saddexaad ee ka dhaca daanta galbeed, iyadoo uu ku sifeeyey inuu yahay nin u dhigma Yaxya Siwaar, hogaamiyahaasi Xamaas oo lagu magacaabo Jabareen oo la wareegay booska mid ka mid ah saraakiisha ee Xamaas oo lagu dilay inta ay socdeen iskahormaadyada ee Gaza. Wuxuuna yidhi arrinta koowaad waa dadaalkii soo taraya ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku doonayaan in lagu shido gobolka iyo in lagu xoojiyo mowqifka ururka Xamaas ee daanta galbeed, iyada uu raaciyay inta badan dadaalkaas waxaa dalacsiiyey oo hogaaminaya Saheer Jabareen oo ah madaxa Xamaas ee daanta galbeed, waxaana xilkan loo magacaabay kadib dilkii Saalax Al Aruri ee bishii January. Iyadoo qoraaga ee Israa'iil uu ka sheekeynayo taariikhnoleedka ee Jabareen, wuxuu yidhi sida Siwaar, madaxa xafiiska cusub ee siyaasadda Xamaas, iyo si lamida Saalax Al Aruri, Jabareen ayaa xidhnaa muddo dheer gudaha Israa'iil iyadoo lagu xukumay dhowr xabsi oo daa'ima sanadkii 1993, waxaana lagu sii daayay heshiis oo isdhaafsiga maxaabiista. Wuxuu raaciyay si fiican ayuu ugu hadlaa luqadda Cimraaniga, waxaana uu yaqaanaa sirta ee bulshada Israa'iil, waxaana hadda uu ka hawlgalaa oo ka shaqeeya gudaha Turkiga. Cilmibaaraha Israa'iil Milstein ayaa ku andacooday in Jabareen uu yahay maalgeliyaha koowaad ee Xamaas, iyadoo uu maamulo shirkadaha ee gudaha Falastiiniinta, shirkadaha guryaha, iyo sidoo kale gudahaan lacag ururinta ee Falastiiniinta. Cilmibaaraha Israa'iil ee ka tirsan jaamacadda Tel Aviv ayaa intaas ku daray Jabareen wuxuu doonayo inuu caddeeyo inuusan ka yareyn hogaamiyaha ka horreeyey, waxaa sidoo kale uu doonayo inuu muujiyo in daanta galbeed ay qayb weyn ka qaataan halganka ee qaranka. Wuxuu rumaysan yahay in daanta galbeed ay tahay meesha ugu liidata ee Israa'iil, iyadoo uu ku nuxnuxsaday in qiyaastii 1 bil iska caabinta ay awood u yeelatay inay abuurto qalab cusub oo lagu dagaalamayo, halka dhammaan ra'yi ururinta ay muujinayso in Falastiiniinta ku nool daanta galbeed
boqolkiiba wax ka badan ay door bidayaan inay helaan hub iyo sidoo kale in qayb ay ka qaataan halganka muqaalkaas oo muujinaya inay dib u soo laabteen tareenka inta lagu jiray dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad ee falastiiniinta iyo israa'iiliinta ee daanta galbeed sidoo kale cilmi-baaraha israa'iil ayaa ku andacoonaya in sheekha nololeedka al-jibrayn hogaamiyaha sare ee xamaas ee ka howlgalaya daanta galbeed uu rabitaankiisu yahay si uu muujiyo muqaalkiisa oo u caddeeyo inuu yahay hogaamiye kartila wuxuu soo xigtay sareeyo guuto oo ka tirsanaa ciidamada israa'iil oo shaqada ka fadhiistay iyo madaxii hore ee sardoonka eedeega xabsiyada ee israa'iil dr yuval biton iyada uu yidhi jabareen weligiis muusan ahayn hogaamiye caana waxaanay sidoo kale u badan tahay inuu ahaa ku-xigeenka al aruuri allahu naxariistay koor inta aan la dilin wuxuu doonayay inuu caddeeyo inuu yahay hogaamiye u qalma garabka xamaas ee daanta galbeed kadib cilmi-baaraha ee israa'iil wuxuu u dhaqaaqay in uu ka hadlo saabaha labaad ee kor u kaca dagaal ka dhici kara daanta galbeed ilaa iyo magaalada qudus iyo masaajidka aqsa iyada uu ku eedeeyey iiraan inay isku dayeyso inay hubayso daanta galbeed wuxuuna yidhi ka hor toddobada oktoobar iiraan waxay ka shaqaynaysay sidai ay u shidi lahayd gobolka iyadoo maal gelinaysa oo dhiri gelinaysa kaabayaasha maxalliga ah oo kordhinaysa qorshaha ee hubka ay ku gelin karto iiraan daanta galbeed wuxuu raaciyay cilmi-baaraha israa'iil ciidamada qudus ee ilaalada kacaanka iiraan waxay kor u qaadayaan dadaalladooda badan oo hubka ay uga soo gudbinayaan suuriya iyadoo loo sii marinayo dhulka urdun ee daanta galbeed oo ay ku jiraan bambooyinka xooggan miinooyinka iyo sidoo kale qoryaha ee r b g qoraaga israa'iil ayaa sheegay in xitaa iiraan ay ku guulaysanayso in hubka la siinayo kaxaha iska caabinta ee daanta galbeed ay ka iibiso kooxaha xagjirka ee yuhuudda ee hubaysan iyadoo malaayiin lacaga la siinayo oo laga iibinayo qoryaha taas oo ahlistii ugu weyneyd siduu sheegay wuxuuna yidhi saddex bilood ka hor toddobadii oktoobar xoogiyaha guud ee dhaqdhaqaaqa jihaad islaamiga ee falastiin siyaad nakhla wuxuu ku dhawaaqay in la qaadayo tallaabooyin iyo qorshe lagu hubaynayo daanta galbeed si loo gaadho isbeddel istaraatiiji ah oo ay ku jiraan tahriibinta hubka iyo sidoo kale in hubka laga soo iibiyo canaasiirta ee israa'iilinta hadafkuna waa kala guur intaa waxaa dheer cilmi-baaraha ka tirsan jaamacad ee tel aviv michael malestein wuxuu yidhi dadaalka xamaas iyo iiraan waxay wax ka beddelayaan xaqiiqada amniga ee ka jirta daanta galbeed ciidamada idf ee israa'iil ee ka howlgalaya daanta galbeed waxay wajahayaan shabakado dagaalamaya oo awooddooda walxaha qarxa ay sii kordhayso si aan hore loo arag marka khaduro ay sii kordhayaan ciidamada israa'iil iyo sidoo kale sii kordhaya wuxuu raaciyay waxay halistaasi ka muuqatay howlgallada israa'iil ee ku adeegsanayso diyaarada aysan cidwadin oo ah aalad israa'iil ee ka gaabsatay in ay u isticmaasho daanta galbeed muddo ka badan 7 sano laga soo bilaabo 7 oktoobar ilaa iyo 507 falastiin ayaa lagu dilay daanta galbeed halka 700 ay ku sugan yihiin waqooyiga daanta galbeed 100 iyaga ka mid a ayaa ku geeriyooday duqimo israa'iil ah malestiin qoraaga israa'iil ayaa u arkay kaabayaasha ee xamaas inay yihiin kuwo ku sifoobay geesinimo iyo abaabul iyo horumar ka badan sidii hore waxayna diiradda saarayaan weerarada ee ka dhanka ah bartilmaameedyada militariga iyo sidoo kale waddada ku teedsan dulkaram iyo jeriko waxayna isku dayayaan inay dib soo celiyaan howlgalladooda ee wadnaha israa'iil laakiin isla wakhtigaasi xamaas waxay hormariyeen ku dayashada ee hababka khaza dhinaca daanta galbeed sida in lagu soo saaro gantaalada iyo qorsheynta weerarada ee goobaha ciidamada israa'iil kadib cilmi-baaraha israa'iil ayaa u soo gudbay inuu ka hadlo arrimaha dhiirigelinaya falastiiniinta inay galaan iska caabinta daanta galbeed gaar ahaan nablus iyo xiryaha qaxuntiga ee daanta galbeed kuwaas oo u arka inay yihiin isha ee lafdhabarta u ah khataraha amniga ee israa'iil ay wajahayso cilmi-baaraha israa'iil ayaa ka soo xigtay erik brobin oo madax ka soo noqday daanta galbeed iyo magaalada qudus hay-adda amniga gudaha israa'iil ee 5/2019 kaasoo yidhi meelahani waa meelihii hore ee falastiiniinta ee aan ka baqaynay inay ka shaqeeyaan waxaana jira dhammaan qaybaha dabka dhaqaale xumada iyo baaqa joogtada ee falastiiniinta ee dib loo xasuusinaya falastiiniinta xasuuqii nagba taas oo ahayd barakicintii 1948 ee falastiiniinta ee xeryahaasi oo jiilba jiil u gudbinaya shaqola'aanta iyo sidoo kale dowlad la'aanta arrinta saddexaad qoraaga israa'iil ayaa ku tilmaamay sababta uu dhici karo dagaalkii saddexaad oo ka dhaca daanta galbeed iyo magaalada qudus oo noqon kara burburka ee israa'iil inay ka iman karto daciifnimada ee maamulka falastiiniinta wuxuuna yidhi sababta saddexaad ee qarxa iskahormaad ballaaran daanta galbeed iyo magaalada qudus waa daciifnimada maamulka falastiin waxaa sidoo kale dhibaatooyinka ee maamulka falastiiniinta uu ku sifeeyey laba sababood midda ugu horreysa sawirka xun ee gudaha oo u ragaadiyay musuqmaasuq oo sababtay in maamulkaasi uu gariirayo kaasoo ka duwan siduu sheegay sumcadda ee xamaas ay heshay arrinta labaad waxyiraadda ee israa'iil ay ku soo rogtay
iyo xadidada dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha ee Israa'il iyadoo la xiriiray in Falastiiniyiintu ay ka shaqeeyaan dalka maamulka Israa'il ee gumaysanaysa taasoo gacan ka geysanaysa abuurista xiisad dhaqaale oo horseedaysa in suuqa yar ee Israa'il ay lumiso xukunka dhulka gaar ahaan Nablus iyadoo dalil uu soo qaatay isku dayga fashilmay ee maamulka Falastiiniyiinta 3 toddobaad ka hor ay ku doonayeen inay ku soo xidhaan Abu Shujaa oo loo yaqaan Maxamed Jabeer oo ah taliyaha guddada Tulkarm kaasoo xidhan lal Islaamiga Jihaad ee Falastiin waxaana loo qaaday isbitaal ku yaal magaalada kadib markii uu ku dhaawacmay isku day dil ah oo Israa'il ay doonaysay ciidamada booliska Falastiiniyiinta ayaa gudaha u galay dhismahaasi waxaana ay la kulmeen dadweyne cadhaysan waxaana boqolaal dad oo cadhaysan ay ka soo furteen dhismahan ninka Israa'il ee baadi goobaysay waxaana ku qaateen gacmahooda iyadoo ay geeyeen meel aan la garanayn qoraaga Israa'il ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaaqa urka Fatah ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha Falastiiniyiinta ee xukuumadda galbeed uu hadda markhaati u yahay burbur sii kordhaya waxaana soo muuqday milishaadka maxalliga ah oo sida muuqata xidhiir la leh ururka waalidiinta ee Falastiiniyiinta ee daanta galbeed laakiin dhab ahaantii waxay la shaqeynayaan sidoo sheegay kooxaha caabinta Falastiiniyiinta iyadoo ay leeyihiin dabeecado islaami ah tan waxaa ka tarjumaya muuqaalka 2 toddobaad ka hor ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Rapid Response oo ka socota xerada qaxoontiga ee Tulkarm kaas oo mid ka mid ah hogaamiyasheeda uu ku dhawaaqayo waxaan ku socon doonaa wadada shuhadada ilaa iyo Falastiin laga xoreeyo wasaqda ee Yuhuudda kan waa jihaad oo hadafkiisu yahay guul ama shahiidnimo qoraaga Israa'il wuxuu raaciyey in deegaano dhowr oo ay ka mid yihiin Jenin iyo Tulkarm xubna ka tirsan Fatah ayaa kaashanaya Xamaas iyo sidoo kale Islaamiga Jihaad ee Falastiin si ay u sameeyaan unugyo iska caabina ugu dambeyntii si looga hortago masiibadani qoraaga Israa'il ayaa ku baaqay in si taxadar leh loo eego daanta galbeed diiradana la saaro xasiloonida dhaqaalaha xoojinta maamulka Falastiiniyiinta wuxuuna ku soo gabagabeeyey isagoo yidhi dadaalka ciidamada Israa'il ay kaga hortagayaan xaaladda argagaxale ayaa wiiqmay heerarka sii kordhaya waxaana dhowaan ay horseedi doonaan caqabad istaraatiijiyadeed oo khatara isagoo ku baaqay Israa'il inay joojiso ololaha ku wajahan waqooyiga iyo koonfurta oo diiradda la saaro khataraha Iran